kusoo dhawaada war ka dooranaya calanshada media fadlan haddii aan ku cusubtaa subscribe saar gambeelka furada oo warkii ugu dambeeyey waa duhurnimo axad ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog dibadbax xooggan oo lagu taageerayo go-aankii baarlamaanka federaalk soomaaliya oo ka socda magaalada muqdisho kadib markii shalay ansixiyeen baarlamaanka federaalk soomaaliya 13 xubnood oo aqalka sare ah oo ay yeelanayso gobolka banaadir dibadbax ballaaran oo lagu taageerayo go-aankii baarlamaanka soomaaliya ee matalaadda gobolka banaadir ayaa ka socda caasimada magaalada muqdisho islamarkaasina rag caani ah iskugu soo baxay dibadbaxa oo soo abaabulay maamulka gobolka banaadir ayaa haatan ama ka bilowday saakay darjadka daahsoon ee degmada boondheere boqolaal dadweyne oo isaga kala yimid 17 degme ee gobolka banaadir ayaa ku sugan halkaasi islamarkaasina ilaa iminka ay socotaa banaanbaxooda sidoo kale waxaa banaanbaxani qayb ka ah koox fanaaniin ahi oo heeso madadaalo ka qaadaya goobta uu ka socday dibadbaxaasi waxaa sidoo kale la filayaa in saacadaha soo socda ama iminkani la hadlaya ay tageen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka banaadir oo lagu wado inay halkaasi hadallo ku jeediyeen islamarkaasina hadalladoodii qaybaheyna dambe ee wararkeena ayaa ku soo tamin doona haddii rabbi qadaro shalay ayay ahayd markii xildhibaanada golaha shacabka ay ansixiyeen xeerka matalaadda gobolka banaadir ee aqalka sare ku yeelan doono ilaa 13 xubnood islamarkaasina xalay ayay ahayd markii aan soo dibinay iyo saakii warkaynii hore aan soo dibinay wasiiro iyo xildhibaano kasoo kala jeeda puntland iyo jubbaland in ay diidan yihiin sharci darana ku tilmaameen 13 sanatar ee la siiyey gobolka banaadir islamarkaasina gebi ahaanba sheegay in sharcigii la baalmaray si kastaba ha ahaatee wasiiradaasi ayaa aad loogu caraysan yahay magaalada muqdisho maadaama canshuurta magaalada muqdisho ay ku joogaan islamarkaasina ayaga oo goobta ay fadhiyo 142 xildhibaan ay ansixiyeen haddii guddoonkii kii ku xigay kii kusii xigay iyo 142 xildhibaan ay fadhiyaan ma ayagoo qur ah miyaa ka saxan maxaa u diiday kuwa kale inay diidaan ay dhahaan waa sharci darre midda lala yaaban yahay ayaa ah in ay ayaga keligood ay taagan yihiin sharciga ayaa lagu xagudbay islamarkaasina ma ongelin wixii halkaas lagu saxiixay maxaa u diiday sharciga haddii ayaga sharciga ay dhowrayaan 142 xildhibaan iyo guddoomiyihii ku-xigeenkiisii labaad ay fadhiyaan ayagana sharciga miyay jibinayaan taasi ayaa lala yaaban yahay ilaa iminka islamarkaasina wararka qaar ayaa sheegaya in dana gaara ay ka leeyihiin islamarkaasina u diidan yihiin gobolka banaadir inay xaq ka hesho aqalka sare dhinaca kale kenya oo arrin halis ah ku eedeysay ciidamada janan wasiirkii baxsadka ahaa ee jubbaland islamarkaasina deegaanadaasi ku sugan mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda dalka kenya oo la hadlay warbaahinta ayaa ku eedeeyey ciidamada uu wato wasiirka amniga maamulka jubbaland cabdirashiid xasan cabdulaahi janan inay qalqal amni ka wadaan gudaha magaalada mandera ee ka tirsan gobolka waqooyi bari ee dalkaasi kenya cumar maxamed macalin oo ah xildhibaan laga soo doortay bariga mandera ayaa sheegay in ciidamada janan ay hub ka iibiyaan qabaa'ilada ku nool magaaladaasi isaga oo arrintaasi nasiib darro ku tilmaamay sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in arrintan ay sababi karto isku dhac hor leh oo dhex mara beelaha dega halkaasi oo marar badan hore u dagaalamay ayuu yidhi xildhibaankani xildhibaanka ayaa sidoo kale soo jeediyey in ismaamulka mandera laga saaro wasiirka amniga dowladda goboleedka jubbaland iyo ciidamada uu wato si loo xasiliyo amniga saraakiil ka tirsan laamaha amniga kenya ayaa sidoo kale sheegay inay hayaan shakhsiyaad hubka ka iibinaya dadka deegaankaasi wasiirka amniga jubbaland ayaa tan iyo markii uu ciidanka dowladda kula dagaalamay degmada baladxaawo ee gobolka gedo ku sugan qaybo ka mid ahay magaalada mandera ee gobolka waqooyi bari halkaas oo uu ka wado abaabul iyo dhadhaqaaq ciidan si kastaba ha ahaatee arrinta ayaa kusoo aadaysa iyadoo dhowaan ciidamada wasiir janan ee ku sugan mandera lagu eedeeyey inay dhac iyo kursi ka geysteen halkaasi islamarkaasina iminka xildhibaanada matala gobolka waqooyi bari ayaa aad ugu caroonaya falka ciidamada wasiir janan ee halkaasi ka sameynayaan dhinaca kale ganacsato soomaali ah oo dil iyo dhaawac loogu geystay koonfurta afrika islamarkaasina magacyadooda ayaa lasoo shaaciyey wararka laga helaya koonfurta afrika ayaa sheegaysa in saacadihii lasoo dhaafay muwaadiniin soomaaliyeed dil iyo dhaawac loogu geystay meelo kala duwan oo ka tirsan dalkaasi kadib markii ay weerareen kooxo burcad ahi ee afrikaan ahi weerarka koowaad oo ka dhacay magaalada east london ee gobolka estern ee cape town ayaa waxaa lagu dilay ganacsado soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray allah u naxariistee daahir carte marxuumka ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay goobtiisa shaqo ku weerareen kooxo burcad koonfur afrikaan ahi kuwaas oo goobta isaga baxsaday falka kadib sidoo kale wararka ayaa sheegaya in muwaadin kale soomaaliyeed lagu dhaawacay deegaanka defit town ee hoos tagta magaalada caasimada ee johannesburg ruuxa la dhaawacay ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay oo keliya cumar axmed dhiblaawe iyadoona ay sidoo kale baxsadeen raggii ka dambeeyey dhaawacaasi wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in ciidamada booliiska ay tageen goobta ay ka dhaceen falalka islamarkaasina ay sameeyeen baaritaano dheeraad ahi
taasi ayaan la ogeyn inay soo qaban doonaan raggii dilka iyo dhaawaca geystay. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa si aada u soo badanayay weerarada Soomaalida loogu geysanayo gudaha dalka Koonfur Afrika, iyadoona aysan jirin ilaa iyo hadda wax laga qabto dhibaatooyinka iyo tacadiyada kale ee loo geysanayo ganacsatadaasi Soomaaliyeed. Waxaad moodaa inay halkaasi ay noqotay kawaankii ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasina maalin kasta, bil kasta, sanad kasta ummad ayaa lagu dilaa ilaa iminka cid ka hadashaayo ma jirto wasiir ama madaxweyne ama ilaa heer federaal oo si toose arrimahaasi kala hadla ma jiraan. Haddii laysku celceliyo, bil kasta dad aada u fara badan ayaa laga soo tebiyaa in halkaasi lagu dilay. Wasiiro iyo xildhibaano ka hor yimid xeerka matalaadda gobolka Banaadir ee shalay la ansixiyey ayaa xalay shiray, islamarkaasina wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya. Xildhibaano gaaraya 72 ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka hor yimid xeerka matalaadda gobolka Banaadir ee shalay la ansixiyey, waxayna sheegeen inuu sharci darro yahay xeerkaasi oo baalmarsan yahay dastuurka gumeelgaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya. 142 mudane ayaa ogolaatay in uu gobolka Banaadir 13 xubnood ku yeesho aqalka sare ee baarlamaanka, 4 ayaa diiday mana jirin cid ka aamustay. Xildhibaanada ayaa u badan kuwa kasoo jeeda Puntland iyo Jubbaland, waxaana ku jira xubno kasoo jeeda Koonfur Galbeed, iyadoo ay ka dhex muuqanayaan wasiiro ka tirsan xukuumadda oo saaxiib dhow la ah madaxweyne farmaajo sida wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka kalluumeysiga Cabdilaahi Bidaan Warsame, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Sadiiq Xibsi Warfaa. Shirka jaraa'id oo ay magaalada Muqdisho ku qabteen ilaa 10 xildhibaan ayaa laga soo saaray qoraal lagu diidayay matalaadda gobolka Banaadir, waxayna ku eedeeyeen guddoonka golaha shacabka inuu dana gaara la lahaa xeerkani ama kalaa xeerkani. Xildhibaanada ayaa ku doodayay in xeerka magaalada gobolka Banaadir uu baalmarsan yahay qodobada dastuurka ah ee 79-82-83 ee dastuurka gumeelgaarka ee Soomaaliya. Haddii la rabo in kuraasta aqalka sare la kordhiyo, ay tahay in wax laga bedelo qodobka 72 ee dastuurka gumeelgaarka ee federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanadii saxiixay ayaa 72 qofood ah ayaa magacyadooda sida aad shaashadda ka aragtaan halkaasi ku saxiixay, islamarkaasina lama oga inay ku guuleysan doonaan in ay dib u celiyaan sharcigii shalay la ansixiyey. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanadan Puntland iyo Jubbaland kasoo kala jeeda ayaa gebi ahaanba magaalada Muqdisho u diidan in ay matalaad ku yeelato aqalka sare, islamarkaasina ayagoo canshuurtii magaalada Muqdisho laga qaato lagu biilo, islamarkaasina guryaha iyo hoteelada ku degan oo ku raaxaysanaya ayay waxay u diidan yihiin xuquuqdii ay lahayd magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, booliiska Soomaaliya oo gacanta ku dhigay askari 8 ka hor dilay 2 haween ahay oo magaalada Muqdisho lagu qabtay. Waxaa gacanta lagu dhigay askari ka tirsan ciidamada booliiska oo 8 ka hor dil ka geystay magaalada Muqdisho, sida uu sheegay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Askariga la qabtay ayuu taliska booliiska sheegay inuu 8 ka hor 2 ruux oo haween ahay ku dilay xaafad ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Taliska booliiska ayaa sheegay in dilka uu geystay askarigani uu yimid kadib markii askariga uu haweenka weydiistay lacag yar, balse ay diideen taasoo keentay inuu dilka uu geysto taariikhda markay ahayd 3 May sanadkii 2012. Taliska ayaa sheegay inay askarigani uu ku jiro gacanta laamaha amniga, islamarkaasina dhowaan uu wajihi doono cadaaladda si loogu abaalmariyo dilkii ulakaca ahaa ee uu geystay haweenkaasi shacabka ahaa. Qabashada askarigani ayaa imaaneysa xilli aysan cadaaladda marin askari ka tirsan askar ka tirsan ciidamada dowladda oo maalmihii ugu dambeeyay dilal u geystay dad shacab ahay oo ku sugan magaalada Muqdisho. Haddaba, taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa soo qoray sida tan: taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta ku soo dhigay askari ka tirsan ciidanka booliiska 8 ka hor ee degmada Kaaraan dil ugu geystay 2 marxuum oo haween ahay. Allaha u naxariistay ayaa la yidhi 3 May 2012 ayuu Abshir Cabdulaahi Baseeye Abshir Dheere wuxuu dilay marxuumiin kale ah Nimco Xasan Cali iyo Dahabo Calisow Axmed. Sababta dilka ayaa ahaa cadad lacag aad u yar oo uu ka doonayay, islamarkaasina marka ay diideen ay dileen qof kasta oo faldembiyeed gala ciidanka booliiska Soomaaliyeed gacan ayuu kusoo dhigi doonaa, cadaaladda waa uu dhidhimin doonaa isaga oo kasoo hor muuqan doona maxkamadda awoodda u leh, ayaa lagu yidhi qoraalkii kasoo baxay booliiska federaalka Soomaaliya.